madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay kulan casho sharaf oo loo sameeyey muraaqibiinta xisbiga kulmiye uga hawlgeli doonta goobaha laga codaynayo doorashada madaxtooyada Soomaaliland. Kulankani oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Axmed Faarax Cadare, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Cabdicasiis Samaale, iyo Axmed Muumin Seed oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa ee xisbiga kulmiye. Haddaba mas-uuliyiintani oo hadallo kooban ka jeediyey munaasibadda ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: waxay noo haray kaadeenkii dadka lala maamulo keliya, laba maamulo hawlweyn baynu qaban karnaa oynu wada qaban karnaa, oo ah waxaynu labadaa maamul awood leenahay dhammaanba dalka oo dhan inaynu ka hadalo meel kastaynu gaari karno. Aad baan runtii inaga mahadcelinaa mar labaad imaatinka aad dalka timaadeen ee aad u timaadeen inaad ka qayb qaadataan guusha xisbiga kulmiye ee waxayna si mandate lagu soo xareeyo muraaqibinta goobaha ay nooga qayb garaysa. Waqtiga ayna siiyeen waqti runtii wuxuu ahaa waqti aad u kooban buu ahaa, laakiin alxamdulilah waxaan noqonay xisbigii ugu horreeyey ee dhammaystira muraaqibintii ka hawlgelaysay 1643 goobood ee goobo doorasho ee sanaaduuqda la geynayo Soomaaliland oo dhan. Dooro ka horreeyey ayaa xisbiga kulmiye soo galay mar aynu hanaynay oo 80 inagaga hayay waa hanaynayd, iyo doorkii aynu ku guuleysanay kanina waa kii saddexaad. Kaalinta qurbitoogsha ku jirtay runtii magacuun baa inaga qabsay muraaqibiin, ee waxaa ka qiimo badan qofka muraaqibka inta badan kursigu fadhiyaa wuu hawl leeyahay, laakiin waxaa ka hawl badnaa goobjoogayaasha kormeerka ah oo ah halka ugu mac ee loo baahan yahay. ugu dambeyna waxaa madasha soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, waxaana ku booriyey muraaqibiinta xisbiga kulmiye inay gutaan waajibaadka loo igmay. Waqti la joogo, waqtigu isturaya, waqti kooban noo haray hawsha gabagabada ku jirnaadeed ololihii doorashada. Waxay noo hadhawaa 24 maalin kale oo khamiista ah, laakiin se hawshu weyday baynu hadhayo waa maalinta ay doorasho dhacaysay, iyo sayna dadka inoo habeen walba kulli kaabbee ku jirna, iyo sayna dadka usoo urur lahayna gobol walbaiyo deegaan kastaba taageerayaashaynu soo gaari lahayeen goobaha rabbiinkana taalabaad ugu adkayd inayna wajahday. Waxaa isleeyahay xafladda dambe iyo ururadaba waxaa ka muhiimsan in nin walba hawshaan ku qabankar ka galo. علي محمد حسين، علي وعيساب تي في، هرقيسه.